shirkada Samtel oo hoos qabta Hamshiil Group Company ayaa waxa ay macaamiisheeda la wadaagtay adeegyo cusub kuwaas oo ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan macaamiisheeda. Mas'uuliyiin ka tirsan shirkada Samtel oo shir jaraa'id warbaahinta u qabta ayaa waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda ay bulshada u leeyihiin adeegyada idaab jadwal oo loo adeegsan karo qaab wadis ama haana kaas oo waxna ka sarrafan karto ku iibsan karto lana socon karto adeegyada guud ee Hamshiil Company. Mas'uuliyiin ka tirsan shirkada Samtel oo shir jaraa'id warbaahinta u qabta ayaa waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda ay bulshada u leeyihiin adeegyada idaab jadwal oo loo adeegsan karo qaab wadis ama haana kaas oo waxna ka sarrafan karto ku iibsan karto la socon karto adeegyada guud ee Hamshiil Company lana socon karto adeegyada guud ee Hamshiil Pan iyo sidoo kale adeega safar oo ah mid aad ugu yeelan kartid halka aad joogtid taxi, bajaaj, cilad bixinta gaadiid, isla markaana aad ka dalban karto cuntada noocyadeeda kala duwan. Hadba hoteelada cuntada midka aad jeceshahay. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Samtel Axmed Ciise Xaaji ayaa warbaahinta u faahfaahiyay adeegyada cusub ee shirkadda soo bandhigtay. Waxaa maanta sharaf inoo ah isbuucan dhexdiisa inaan mar labaad adeegyo cusub oo wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed oo soo bandhigno. Waxaa maanta bulshada idin wadnaa laba adeeg oo aad ku isticmaali kartaan WhatsApp-kiina oo aad ku dalban kartaan adeegyada Hamshiil Group. Midka koowaad waxaa la dhahaa e-dahab chatbot wuxuu yahay waa adeeg cusub oo casri ah oo adduunka ay caalamka oo dhan ku cusub kaasoo aad ku isticmaali kartid e-dahabkaaga iyo adeegyada Hamshiil Group adigoo isticmaalaya WhatsApp-ka. Waxaad seefgareysanaysaa lambar oo Samtel ah, lambarkaas markaad seefgareysatid sida shaashadahan iiga muuqdo, lambarkaas markaad seefgareysatid waxaad macnaha xaq u leedahay ama aad heli kartaa inaad isticmaashid dhammaan adeegyada isgaarsiinta Samtel iyo adeegyada Hamshiil Group. Sidoo kale maanta waxaa idin furnay oo aan ila wadaagaynaa adeeg asagana safar taxi chatbot la dhahayo oo aad WhatsApp-kaaga asagana lambarka shaashadan iiga muuqdo marka aad seefgareysataan aad ku dalban kartaan adeegyadii safar taxi iyo meel walba aad joogtid. Kuma xirna inaad wadatid SIM card kaste, WhatsApp-kaaga unbaad ku isticmaali kartaa nooca aad rabtid iyo waqtiga aad rabtid ayaadna ku isticmaali kartaa. Waana adeeg degdeg ah oo isla markiiba kuu jawaabay. Marka moolayaal iyo marooyin waxaa ku soo dhawaataan wixii maanta ka dambeeyo adeeggan chatbots-ka ama midka e-dahabka ah oo aad ku isticmaali kartaan WhatsApp-kiina iyo midka safar taxi aad ku isticmaali kartaan WhatsApp-kiinaba aad ku isticmaali kartaan. Labadaas adeegba wixii maanta ka dambeeyo shirkadda isgaarsiinta Samtel way idin daahfurtay macaamil ku soo dhawaada. Midka e-dahab chatbot-ka waxaad seefgareysanaysaan WhatsApp-ka lambarka 2526 5799 222 lambarka shaashadan iga muuqdo waxaana ka iibsan kartaa dhammaan adeegyada ama internet waa ka iibsan kartaa oo ka dhex iibsan kartaa WhatsApp-kaas. Waxaa kaloo ka fiiri kartaa e-dahabkaaga balance-kiisa ka fiiri kartaa akoonkaaga Hamshiil balance-kiisa ka fiiri kartaa. Waxaad ka iibsan kartaa internet-ka everything oo u baahan tahay adeegyada isgaarsiinta Samtel waa ka wada heli kartaa halkaas aad dhaqdhaqaaqa kala socon kartaa. Sidoo kale midka kalena e-dahab safar taxi chatbot-na waxaa ka dalban kartaa taxigii oo ah adeeg cusub oo Hamshiil Group mar dhow dhawaan igu soo kordhisay. Haddana aad ka dalban kartaan sidoo kale xataa customer care ahaan uu shaqeeyaa wax walba oo ciladaana waad kala xiriiri kartaan. Waxaa mar kale sharafno ah inaa sanadkan adeegyadii shirkadda isgaarsiinta Samtel ay idiin dardargelinay oo adeegyo badan igu soo kordhinay. Haddana mar dhowna haddana waxaan igu soo kordhin doonaa adeegyo cusub. Dhanka kale madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Samtel Axmed Ciise Xaaji ayaa war saxaafadeed ee shirkaddu soo saartay warbaahinta uu akhriyay. Maanta ku aadantaa 25-ka bisha Febraayo 2021 inaan mar kale haddana idiin soo bandhigno adeegyo cusub oo shirkadda isgaarsiinta Samtel iyo Hamshiil Group ay ni soo kordhiyeen. Adeegyadaas oo kala ah midka koowaad e-dahab chatbot waa adeeg aad ka dhex maamulan kartid WhatsApp-kaaga adoo isticmaalaya WhatsApp-kaaga inaad ka dhex maamulan kartid e-dahabkii iyo dhammaan adeegyadii shirkadda Samtel. Waxaad ka iibsan kartaa internet, waxaad diri kartaa e-dahabkaaga, waxaa maamulan kartaa akoonadaada Hamshiil. Dhammaantoodba dhaqdhaqaaqaas waa la socon kartaa lambar ay kugu talagashay
idahab iyo samtel bay kugu talagaleen ayaa safe gareysanaysa kadibna waxaad maamulan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta samtel iyo idahabkaba sidoo kale waxa maanta inii soo gudbinaynaa ama idahab fureyna adeeg cusub oo loo yaqaano ama la magac baxay safar chatbot kaasoo aad ku dalba kartid dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda safar waxaa ka mid ah inaad ka dalba kartid taxi waxaa ka mid ah inaad ka dalba kartid bajaaj iyo dhammaan adeegyada kale oo ay bixiso safar isagana waxaad ka dhex maamulan kartaa whatsappkaaga ayaad ka dalban kartaa marka waa adeegyo cusub oo maanta waddanka ku cusub adeegyadaas oo aad ka isticmaali kartid whatsappkaaga aad ka dhex maamulan kartid si macnaha fudud adeegyada marka wuxuu adeegyadii hore ugu duwan yahay adeegyadan waxa waaye waa automatic waaye waxa aad dalbatid isla daqiiqadaas ay lagu soo jawaabayaa marka waa adeegyo cusub oo casri ah shirkadda isgaarsiinta samtel mar walba waxay la jaanqaadaa teknolojiyada casriga ah waxaana markaad ka yihiin bulshada in mar walba adeeg adduunka ka soo baxo inaan mar walbaba aan niigu soo kordhino waddanka soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada ugu raqiisan internet waxyaalaha magacaas waddanka soomaaliya u keenana waxaa ka mid ah kowka ah shirkadda isgaarsiinta samtel aad iyo aad umaadsan tihiin bulshada soomaaliyeed labadaas adeeg waxaa niigu keenay baahida aad qabtaan darteed inaan ka jawaabno labada adeegna maanta laga bilaabo way noo furan yihiin muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho